السلام عليكم كلنتي وناكسن داوديال إذن أهنتين بقى ملبو أكو سوغنتين كنو سوء دوادا حمينتين ننحرك وراركا أو أدمان تكو داوان دونتان قدب حيسا بادن قدب كانو حائلة فلنقين دونا ساحبكي أحمد عبد محمد تورنتو أتران سلو وادوها عبد سلام أدبال محسن تهاديكي داوديال سلام يا سلام يا waxaan maanta falanqeyn rabnaa oo dul istaagi doonaa in arrimo ka soo cusboonaaday dhinacaas iyo deegaanada SSC oo aan ognahay inay maaragtay colaad iyo dagaal ay maaragtay oo ka jirto in maalmihii ugu dambeeyay waxa ay soo taraayay in dadka Soomaaliland la safan ee beesha dul bahante in ay maaragtay ay ood soo jabsanayeen oo ay u soo wareegayeen dhinaca deegaanada SSC iyo dadkooda maanta magaalada Lascaanood waxa lagu soo dhaweeyay gudoomiyaha gobolka Sool ee dhinaca waxbarashada oo Soomaaliland in muddo ah la shaqeynayay horena uu de ula shaqeynayay laakiin maanta ayuu isagoo gaadi dagaal iyo waliba ciidanba wata oo ka soo goostay Soomaaliland halkaas waxa ku soo dhaweeyay maayirka magaalada Lascaanood iyo rag kale oo mas'uuliyiin oo ka tirsan deegaanada SSC ayaa halkaas ku soo dhaweeyay bal markii hore daawadayaasheena nagu xiran ee na daawanaya aan la wadaagno qaabkii loo soo dhaweeyay iyo xaaladu sidee daahir waa ku soo dhaweeyayna waxaan kugu soo dhaweeyayna degmada Lascaanood ku soo dhawow caasimadda gobolka Sool ku soo dhawow ardaydii aad xukumeysay aad gudoomiyaha u ahayd oo saddex qaybood u qaybsantay qayb uu qaxiyay maamulka aad ka timi ee beesha Isaaq oo ku dayacan iyaga iyo waalidintood buurahan inoo muuqda iyo dhir hoosteed oo wixii underage-ka ahaa ama dugsiyada hoose dhex dhiganayay ah ku soo dhawow xabaala wadareedkii kuwii dhintay ee beesha Isaaq ciidamadooda ay xasuuqeen ku soo dhawow ardaydii qaybtii saddexaad ee ka hadhay ee quriqaadka ahayd ee secondary jaamacad ahayd oo ah kuwa ku soo dhaweeyay ee difaaca habeenka maalin ku jira ku soo dhawow goobii waxbarashada aad maamulaysay oo ciidanka maamulka beesha saqad ka timi ay dumiyeen oo ay duqeyeen midal banaad dhaxanka ku arki doonto marka aynu halka joogno saaka waxa inoo eeg oo daahir oo ku eeg adigoo ka faa'iideysanaya aqoontaada maadi taada dhaqan oo aad tahay hoggaamiye odaya taada ciidan oo aad ciidamadii hore Soomaaliya ama shaqaqar wixii loo jiray soo martay inaad si door muhiim ah aad uga qayb qaadato halganka lagu xoreynayo dadkaaga iyo dalkaaga waxaan intaa ku darayaa maamulka beesha Isaaq waynu kala dhamaanay waynu kala faataxaysanay inta hadhay aynu iska nadiifino oo xuduudeena qabiileedka aynu suganno kaliya aynu hadhaynagu tooda ma rabno goobaysi oo waxay soo jiraan 19 kilometir anigu goobays baan ku dhashay oogna weerar kumay oog baa weerar inagu soo Lascaanood doonaysay inay qaadato burca doonaysay inay qaadato iyaga weerar inagu soo ah inagu soo weerar kumanihin waxaa laga rabaa inaynu xaqiijino deegaankeena intaa waxaan ku darayaa ciidamada ku hadhay goori iyo tuulo samakaab iyo deegaanadaas ee la shaqeynaya cadawga ay saaqaynu sahayno waxa kaliya ay maanta faa'iidayaan waa laba qodob waa geeri fool xunokooda ka dhintaa oo si xun u dhimanayno oleen alla kuma naxariisto iyo godob sokeeye oo sidii maalintii dhawaa dhacday maalin walba nin tola gardarre lagu dilayo waxa kaliya maanta shaqaysanaya nimanka halka jooga waa labada qodob wax kale oo ay faa'iideeyaan ma jirto iyagana waxaan ugu baaqayaa meel dambaad ku sii gabataan ma hadhin kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha degmada Lascaanood ninka runtii dadweynaha Lascaanood ay doorteen ee golaha deegaanka runtii hadalla culculus ayaad maaragtay uu kula hadlay ninka maanta yimid ee ka yimid dhinaca Soomaaliland taas oo uu u sawiray
سامينتا اي شي دغالكا خاصتنا او كو يشي ان ادغيه دي دينا واخ برشدا ما دام نيكاس مزول واخ برشا اوها ارديدي اي دتكي ومارقتي ادغه واخ برشا مدخدا او اهاي او سينايي اني مانتا ان بركعدي ان دغالكا غشاي ان دماتي انت وين نقدر سومال لنا الي صح اي شيء ان تاسنا اي تحي عواقب كذا شيء مملكي ومارته كثر سنه وحا اي سميين ارنتا سا ايو مارته ماير سو عن و دواجي وانا حقيقه تعالى مغالده لاس عانود اي ديغانده اس اس سي وحا كلو او جرتو انت سا كو دريا مملكا ان اس اس سي waxay ku amreen ragga ka weyn 60 sano jirka ee ragga jira maamulka SSC waxay ku amreen ragga jira 60 ka sano ilaa 15 jirka ee raacay arruurta haweenka iyo waliba meelaha kale ee loo barakacay in ay dagaalka ka qayb galaan oo aysan ee ilmuhoodi iyo arruurtoodi iyo aysan dhex joogine loo baahan yahay inay qoriga qaataan dagaalkan ay ka qayb galaan sidii Soomaaliland lagu xoreen lahaa deegaanadana ay qayb ka noqdaan islaamayrka ayaa arintaas ka hadlay bal wuxuu yiri aan dadweynaha isku dayay lixda jirkana ka yar shan iyo toban jirkana ka weyn ee qaxday ee garowe iyo boohola iyo uu ku suganna waxaan farayaa in sida dhaqsiyaha badan soo galaan haday soo gali waayaan gabdhaha deegaanada SSC iyo kuwa harti ee garowe iyo boosada iyo qarna jooga waxaan leeyahay nimanka qaxay iska soo saara assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dalin yarada in lixda jirkana ka yar shan iyo toban jirkana ka weyn ee qaxday ee garowe iyo boohola iyo uu ku suganna waxaan farayaa in sida dhaqsiyaha badan soo galaan haday soo gali waayaan gabdhaha deegaanada SSC iyo kuwa harti ee garowe iyo boosada iyo qarna jooga waxaan leeyahay nimanka qaxay iska soo saara assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kaas waxa uu ahaa gudoomiyaha magaalada Raascanood runtii ka hadlayay iyadana fariin uu diray dadweynaha ree SSC sida uga qayb qaadan lahaayeen dagaalka la socda iyo colaadda dabada dheeraatay ka jirta magaalada Lascaanood iyo sidii dadka ee SSC ay isaga xoreen lahaayeen ee Soomaaliland oo runtii dhibaato xoog leh ka geysatay magaalada Lascaanood oo ah magaalada runtii gobolka Sool ama deegaanada SSC oo ugu ballaaran runtii waxa la dhihi karaa dagaalkaasi faanal fur kama qodna xaaladiisu wali meel maaragtay dhow ma joogto colaadana waxaad moodaa cabdisalaan inay maaragtay ilaa hadda wax wada hadalaya waana midna aysan jirin waa tahay sargaalkan dhanka waxbarashada u qabsana Soomaaliland sida aan la socono wuxuu la soo goostay ciidan ku qalabaysan hubka iyo gaadiidka dagaalka ee aad u culus waliba awood inta leeg ayay kusoo kordhin kartaa dhankan SSC cabdisalaam waa mahadsan tahay waa su-aal meesha ku jirta waaye runtii waxa weeyaan dhinaca SSC guul bay u tahay waxay guul u tahay marka koowaad horta dee waa qof ka maqnaa oo deegaankooda ka tirsanaa oo iyaga ku hayb ah oo ku isku ehel ay yihiin weeyaan marka de xoog iyo awood iyo khibrad iyo xoog intaba uu ku biirinayaa SSC dhinaca Soomaaliland waxa ay noqonaysaan inay dadkii deegaanka awal hore la safnaa in ay maaragtay meesha ay ka baxaan kulligoodna ay maaragtay dadkooda dhinaca ka raacaan taasna waxa ay sii rajo tiraysaa rajadii Soomaaliland ay ka qabtay in SSC iyo deegaanada Sool iyo Sanaag ay dib ugu arimiyaan maadaama dadkii deegaanka ka soo wada jeedayba dee cid la socota iyo cid ka garab dagaalamaysa midna aysan jirin marka dhinacna faa'iido u tahay dhinacna dhibaato
iyo waxay u tahay mutaqaanayay een arin aysan runtii de aysan waligood ka soo een waaqsanaynin oo ah in maaragtay loo kala baxay een bur iyo biyo loo kala baxay oo arintaasi ay cadeynayso mowqifka maanta ay kala taagan yihiin dadka een reer Soomaaliland iyo dadka reer SC ugu dambeyn een dadka deegaanka SC u dhashay ee dhankan Soomaaliland een la jiray ama wasiiraha ahaadaan ama yeys ahaan ama askar ahaadaan ma isleedahay waxay soo fahmayaan wacyiga jira oo dadkooda dhinac ka raacaya Cabdisalaam waxa weeyaan dadkan duruufo iyo horta dano siyaasadeed unbaa ku kala haya inay Soomaaliland ay raacaan inta badan keenayay tiina waxaad mudda hadda inay gabaabsi iska tahay Soomaaliland maanta iyada kacdoonno waaweyn iyo culaysyo badan saaran yahay marka dadkiisii oo la dhibaateynayana de qofku wuu arkaa qofkuna caqli iyo garaad iyo garasho leeyahay iyo damiir marka waxa weeyaan kulay si hadda ay ku socoto waxaa u maleynayaa inaan maalmaha soo socda cid aysan ku xari doonin xildhibaanada iyo wasiirada joogana maalmaha soo socda ay soo geli doonaan iyaguna magaalada Laascaanood oo dadkooda ay ka barbar dagaalami doonaan waa mahadsan tahay daawadayaalkaas waxa ahaa wariye Axmed Cabdi Maxamed Toronto oo runtii qodobkan ila falanqeynayay inta barnaamijkan barnaamij xiga aan ka gaarayno mahadsanidiin